பார்த்த தேய் siyal merkasi sin rotang ee sunno fartaamba sin kashayni hadda qad ka telefoonka may basitoosan ka jira ee gudoomiyaha arladi ee denur nuno maxamed oo hadduu soo kusugan magaalada ee Minneapolis gobolka Minnesota oo saada qad ka sitoosan ka jira ee markoo hore gudoomiye nuno wi deegase aa safar la tin deegaso ja ee rahmay ha ku dhawaadase studio ee ka shaqo konfur galbada Soomaaliya oo xaruntisay magaalada Columbus ee gobolka Ohio anaga markaas in gudubgalo doona su'aalo dhowr ah ka saabsan walqabad kaarlaadi ee era ma tanta sidenka ee inka aziz tanke ka saabka ee TV insha Allah ee nur nuno ee sidoo la dareerna amay baata gudoomiyaha arladi ee oo haddii mana may ku sugunta magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis ee runtii mayna la daranay arimo oo bin aadinimadeed durantii ku jiray qaar ka mid ah deegaanada koonfurta Soomaaliya ama guud ahaan dalka Soomaaliya markii reer halkana ganana maana magaalada ee deegaano dhowr ah ku tirsan koonfur galbeed ee Soomaaliya tan iyo xilligiisan asaasan ururkin mayba dad badan sheegayna inaysan wal badan oo dhinaca bin aadinimada war ku qabteen walaw ilaa iyo haddii qaar ka mid ah dadka si ka dhaliilay in wili gaabis jar arimaagaasi oo kala macnaha dadka seen ku qancay kortiisna markaasna dadalkin ka eedan sidii soo wanaagsan ku qabada lahaayeen qaabkii seen bilaariyaasan iyo qorshe seen deesin mustaqbalka dhow ama bilaha socda
ما شاء الله إذا ما تم تسجح أبي ومن الرأي بنير شاعية ورئيس بشير إذا ما تم كين سؤال نويد دي مهم واي برامج كونغرس ورول كلارا ورلادي إيت ولي بلي عاس أسي إن ذاتك لك فرانسي سومالي دي ملكسي ودون كروغم إن يوال كبسلا ما إيه ورول أو مال الرأي دغالو كلارا ورول عالمي ده oo walaalku qaala wada laakiin qaabkuna dhisnimay hay in dadku nool ku aruurina Soomaalida dadkaasna la deersii walaasho sida caalamka uu sameeyaa in way wal isku aruuriyaa Afrika leenka deera marka uu nana meeba falaanay dhaqaale Soomaalida ma in dadku la deersina walaalku qabala sida aad sheegtay meel raay waxyaabo badan uu aqoobnaa jiro reedninka laga daana insha Allah oo ku mid ah ee khaladaadkii uu nigeen isbitaalka beedo iyo barnaamijyo kale oo la qabanay markuu meelba uu guud galay abaarta horta wadanka ku jirta wadanka Soomaali guud ahaan abaar ee ku jirta abaartaas meelba la fadaay la rubbito nado korna diyaar leen hada meelba la sagaalad 22 meelba raay meelba ku saarnay abaaro baaqa ku saarnay in saadaalin la xameeyay baartan oo la sameeyay ee baartan caalami la sameeyo heeyado meel raay sida UNHCR ee UN ku kulya saareen faq in abaar ee tanween aan dareerka abaartaasna aan ku weyn meel ka dii doonta reena saadaalintaas ee bilis sagaalad sanadkii la dhaafay ee meel reena gobolada koonfurta Soomaali ee aan dhawo doonta waana dibaato ka dhifaasa qolana baaqa ku jeedinay arrariga ah in leen diyaar galow shacabkeena meel ka sameeyay wacyigelin barnaamijkii aan gudbinay banaanka hadarnay ee la wadaagnay laakiin nasiib darro meel baadeeyay qof oo la hay suurmay dhinac walba nabadtoy arrimaha bulshada ka shaqeeyo in diyaar galow mid jarna la hay unna baaqa ku jeedinay walaa ku jeedinay mid jarna ee falaan ee markaas waan u diyaar garowga dad ku siilka taariikhda intiyo aan muqtaal qor meeli walli ka deersii fadhi mashruuca galna abaarti markii dadka dhawtay iyo la hadduraarigi ee la arimay la raay xadii wal deersinoy hadda markuu way wada surumi markii la surumi bii la qaybiyay barnaamijyo on dareereen onona may weydiyaan kasto hadda gaabiska meeli la sheegay may duwa first response una sameeyay waxaa ku fikiraan ee meel raay dadku in uu wal deersina horta meel ogta marka wal sameeyay ismay balin baahinya meel saxda ah waqtiga saxda ah iyo dadka saxda ah oo la soo fayn fuliyo kor in aad ku fikirto in aad barnaamij aadan bilaawno kor okay meel muddo ay wadi horta barnaamij kun bi qaybinta xal salinta hele markuu dhinac walba ku fiiriyaani dhinaca aadna ku fiiriyaani dhinaca aniga ku fiiriyaani ee walaa uu joogto ku weelna iyo ku fiiriyaan meelba ee taan ku urjeeday una azarraad ee tahan in oo dadka walinjay walnaana lahayn sawir badan la qaad ummada la share garay marka meelba falaan dadka wala taabdo koro oo qalbi shoona dareemayaan oo yaani dad walaaltinimo walin siyaaw in uu aan helna qasatan sheeyalka joogtada marka insha Allah gaar iskuma dhahay oo dad badan wadeen kuuna dhinna badan oo kheer yani kuun abaartan haddii la bilaawatay bilo koowaad bilo lamaad bilo saddexaad sida caayadaha bilo afaraad kumanti ama tumeshanti in roobka hanagada markuu hoor roobka intaas koor ilaahay sheenoo na raxmad ilaahay mid qursado suurtagal waay markuu ilaahay noo toogalna in ilaahay dad kuun wal kaar qabasiyo markuu gaabis kala ma jarna ee tabaabo sheeshi ya jari nabsha inta jinay di qaybin ee diyaarinay jiro oo ah in maalin walba la deersiyo meel la raay dadka deegaanada magaalada hadda boqtaaleen oo magaalada Baydhabo oo hadda la bilaawin meel la raay maalintii in la jeeyo saddex booyd halkii booyd konton posta qaadaysa kontonkaas posta meelba ka jirta meel la raay shan boqol jirgaan ka jirta markuu familiyada meelba qorsheeyay familkii shan qof u badan in lama labaatan la lasiiyo wali shan qof ku yarna ha labaatan la lasiiyo maalintii walka filan in iyo isticmaalaan diyuushon yar raasiya tan kale biyo may baan sameynay strategy saddexda magaalada Baydhabo biyo leh kuntiyo si kadoo oo loo fiiriyaana dhinaca caafimaadka
jaabto ah meelba la sameeyey bacal uu kala geliyey biyo la ku shube. Bacdaas markuu meelba ku obsanay in shubun biyoodku eed kaalmayto eed an faafo dhibaatooyin badan sameeya. Markuu insha allah qorshooyin badan degan barnaamijkan inti una ku gudi jarno insha allah waana eedan maasinta gudoomiye runtii mayba kaalay dhegeystayaal fara badan oo markaas ka dheega runtii jawaabo oo sida waafiga aad macnaha caddaytay qorshigin iyo gaabiskii dhalinay isaga marasi degdega barnaamijkaas jawaabtan iyo la tashay badan intuu jiraan markeena deedanka nagda oo kale magaalada ama deegaanka daafad ere ee gobolka shabeellada hoose oo kale may ka furtan iskoola isinko saas oo kale gobolka bokool oo kalena macnaha dhina qalab oo daawooyin iyo isbitaalada iyo markaas isin jeyteen runtii hadda markii hadda la fiiriy xaalada iyo marxalada hadda teegan oo kale degaano ku tirsan gobolada baaya bokool ee dadkii ku suganaayay oo xoolo leyta iyo beeroleyta ahaaye dhibaatooyin abaare eedan duranna haysada isla markaasna hadda magaalada baydhabe xarunta gobolka baaya isla markaasna maamulka kumeerdeerka ee koonfurka bee soomaali fariisan mayba ku jira daacuun intii shimanka daacuunka oo kale ka dilaayo oo dad badan hadda ka dhimadaan iyadoo wararkii hadda saacada daqiiqada ka hor hana deeri magaalada baydhabo iyo xareerada sheegeen ini maalintii kiiraan tuman qof labaatan qof dhimadaas abaar on iyo saas oo kale cudurka shiban biyoodka dhibaatooyinkaasi hadda teegan oo kale isinka urur ahaan maadaama ada sheegtay inay ururkan baahida shentitila asaasi intii haya intiyo ku jawaab celiyaan dhibaato kasta oo dadka soomaaliyeed meel kasta yoroogan hawo jaan hadda qaabkii hadda diyaar garoob nooca aanka inka jartan oysan daqsiga badan oo fadaasan in waa kuu qabatan xaalada shabanka oo hadda ku jira magaalada baydhabo ama tuulooyinka beeroy guud ahaan maadsanta maybal barnaamijka maybal jare oo leeraw adduunka hadduu naku noolna may noqday dadka dhaqaala haysadaan beesada haysadaanna hungurigii ama maybal isku kubiyaayana may leeraay roor iyo caalamiinta in yaraa hunguru wa ii fadeed isku bii dadka faqiirka ana mayba un socdaayana intaasoo kilomitr si hunguru kahela fadeen marku wartataas mayba adaadase in dhibaatada jarta oo soomaali haysata khaasatan gobolladun hata walmeleraay meleraay una galantaani kitaas badahayna oo kukooyaas meleraay nisnaxaris laawda dadkii ken hadda oo baadiyaha rooga heer meel la deersiyey linkatri galay eidkun oo adduunka diibow mayba raayna buugaar lagu qoraya jarto waddanka africa in laka baabiyo ofka maskantiis laka baabiyo markuu taas mayba daliilin ahaa markii aada fiirida beero markii aan kuhaa galleya la sheegna markii abaar jarta walmay jeeyo ungurilaa markii eyo markuu arlaadi eid mayba indiyaariday barnaamij horta nikalkan sheegay daraad isbitaalka baydhabo oo filabilaan ku jartay codshaa tirsadaan in codsisho geekiyo hadareen geekiigtii una ku jawaabnay oo una dirsanay todoba boqol xabo oo filindo in hal kiili ah dadka isbitaalka rogay markaas linka badbaadiya ilaa wal badbaadiya taasba projectidan koreyta una fulinahayta sanadku una bilawnay maalinta kegtan biyoogay bilawnay markuun qorshaa una hadda dajiinay mayba fadahayna hoog ilaahayna suurta geliyey erta bacyaalku dhulka la geliyey in una barkada ka bedelno dadka meel xarooyinku oo la hiriiriday gurub gurub lingiray oo lamba meelo toban koo famil labaatan koo famil ka hiriiray magaalada baydhabo maybaan kala dardaarmay horta maamulka inyo ku shaqeeyan in xarooyinka sameeyan hal meel eh se dadku wa liindersiy caafimaadsan liin fitira sababto mayba aragaaste cudurrada walaasha sheegay maybaanka badanaa nadaafa la-aanta bacda markii biyo dhulka jarta marku mayba fadaane istraatejiga hadduuna diyaarina in horta bacyaalkaas in una ka bedelna barkada sian ka bedelo fanni barnaamijki ay ku shaqeeyaan insha allah oo bilaahi ra taasna mayba la faday barkadadaas laka bedelow dhaqaale inbaahinya haddaad hadalkay mayba ka jirtay dhaqaalahana dadkaan ku faday shacabka meel kasta iyo rooga si aan ku qayb qaada markuu mayba ku codsaday inti degan sidaas inti degan sida doonta barnaamijku inyo ku qayb qaadaan si barkadoogaas una unfulina dhibaatada in aniyo zaa-idna un yarayna eedan maasinta gudoomiye tusaale ahaan markii arrimoogun abaarto oo kale ahaa ifbatay oo la dareemay runtii mas-uuliyiin ku tirsan ururka arladi eid mayba socdaala shil duwan kaseedeena
isla magaalooyin ku mid ah dalkan Maraykanka oo runtii shirka qabadeen oo yoga markaas ay coosi dadka markaas ay meelo ku nool andiro oo ay iniyo markaas ay ka qayb galaan sidii markaas walaan ku qabada lahayd baahida abaarta ee ku jirta deegaanada Soomaali gaar ahaan koonfurta dalka Soomaali kulmooyinkaas isin qaybahaas shuduuna ay la waalatan may ha ku baahi oo dhaqaale aruurin oo markaas isin hadda galan ka haytan hadda halka may ka jiray in isin 70 xabo oo plan B isin dirsideen isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo si markaas dadka oo ka hadlayay walaan ku qabada kuwaran ba hadda may galanta isin ka jar waqti hadalkan oo macna qorshiin in isin haddana dadka kala dibaateysan gudisaa soo kal wal dirsideen suujac lama sheego saacad ee markooro 70 xabo balaadan 700 xabo 700 xabo ya hayaan leboyin kale dirsiye magaalada isbitaalka Baydhabo 700 xabo ya hayaan nambar ahaan xabad xabad oo leero oo kala nambar baayana 20 kordhon min 30 xabo ka jarta ee le dirsiye isbitaalka mala raay tan kala meedo fuday in aan saxa may ku qowlay barnaamijka Corona organ xaflada bay bay tishana guuradi lama darlaadi ay sanad kasta markii sanadkan dhamaado dadka aan weerana bay baan bandhigaana wali lacqoodi wali qarashaha gal yar laadi ay sanadkaas dhamaaday may leeyahay ee wali ku bahay dadka si aan aragaa barnaamijka kaasahay dhaqaale aruurin uu ka sameeyo lakun dhaqaale aruurin meel ka sameeyo target sheemay bahay barnaamij oo lamada kun commission ta bil saddexaad oo noqonay online magac daray oo ontoy la raw yahay barnaamijkaas ma bafadaanay in uu la galo rig meler ay arintan bii laanta geeka jirta lama kontumi commission ta bil saddexaad iyo ku hadalay oo astan ku xariirtay sida kuul ay ku badbaadiyay fadi barnaamijkaas ma baan weydiinay dhaqaale rig si ka kala fani deegaanada iska jeeyay fani magtuul kasta ee magaalo kasta dadka deganeen oo Soomaalida oo insha Allah ilaahay mustaqbalka may ba rajaynayna in ceelal oo biyo nadiif ah la deesina oo ku qabna markuu barnaamijkaas uu qontay ee may dhaqaalahan ku aruurinay meela barnaamijkaas ma leeyahay riidi lacagtiisa oo aan kaliya ka tirgalay qiimishii boqolkiiba 60 xar wati meel fadhay boqolkiiba dhimada markuu 30 insha Allah oo bilaay ermay barakeeyaan sanadku waxaan ku horeeyay in barnaamijkaas gabagabeena waana may ba ka hirinta barnaamijkaas in uu soo dhamaado in dadku ku qayb qaadaan marka xafladaas uu noqono Portland taasahay laakiin barnaamijku abaaro may baan sameeyay fundraising aan sameeyay lacag may ba hayna may leeyahay 400 dollar oo biil link tirgalay oo kala link sameeyaan lacagtaas biyo markuu laaqa bilood ka filata dadka laaqa familistiyo koro maybwa lacagtaas linka tirgalay mayba biyo sii kortee maalintii oo leera 3 booyd ma leeray ilaa 800 famil ila biyo tirsii korta maalintii 3 booyd oo leera ama 700 famil 800 ilaa 700 famil dhahayda okay ilaa meera weydo korba biyo gastadka biyo sii korna maalin kasta biyo joogta nariif ah oo caafimaad leh mayba wada korna may leeray muddo hal bil ee wada korna oo bilahay yara halkaas bil oo lacagtaas ka baxaysa biyo oo buna dadkaas dirsana lamada bil kala awaarta ku dhima maynin qorsheysan lamada bil kala awaarta ku dhima mayba fadaana bilun inta una biyo wadna in haddana una dadka aan galno oo madaala wal unwarsano waxaan tuugsana erna walaalaan baahan walxayn diyaariyey haddana walaaga sii diyaarina bili kale keysta bili kale keysta marku insha allah dadkana dhegaysidow mayba fadaana iyo kuqii qaadaan barnaamijkaas bilow haddareer dadka biyo silindar siiyo eeda maasinta gudoomiye tan kale jaaladyo ku dhisan wadamada binaanka oo kale sida Sweden ama eroy Australia oo kale jaalid koonfur galbeed Soomaaliya meelo degan gaar ahaan markii aan si gaar ah aan u soo golaha badbaadada oo hadan freezing dalka Sweden oo kale markaas gudoomiyaha ayaa buqaadir daalib oo loogu runtii inuu sahay shaqsi markaas ay dhiniga samafalka binaadnimada ee RMR bartamaha Koonfurta Soomaaliya baa ka shaqeeyay gaar ahaan ee UNICEF oo kale magaalada Baydhabo freezing kan haayti xirir inta laag ay simulating ururadaas aan hadda sheegay oo ka dhisan Sweden ama hanga Australia si markaas ay yoon siin ka fududayeen arrimo binaadnimada isin wadan
horta unuma la raayayay ururka Arlaadi 8 ee meel badfadaanay, waana ka rajaynaa insha allah hoob ilaahay arag awoodo dadkaa ku jeeda koonfurta Soomaaliya, aqlisho, cilmisho iyo dhaqaalisho in uu nimadeena iyo mustaqbalka lana insha allah hoob ilaahay arag meel la raayayay wada xiriirnay gudoomiyaha Sweden meel la raayayay markii ka dambeysay barnaamijkan ku wada hadalnay in uu nuwalbada isla qabano ku wada hadalnay. Marka uu meel badfadaan horta qof kasta oo ku saabsan siyaasi haadoy meel la raayayay aqoonyahan meel la raayayay arrimaha bulshada dadka kale shaldugun kulli horta in meelon isku qoyno umadun silin badbaadiyay fadhi ku wada shaqeyna. Badbaadinta way baanbaan horta wadajir waa laga sameeyay kora hadda dad badan la jaro oo waxyaaba qobolaha ayaan fahayna, laakiin mayba ku sii faylahaada faday walaahi halmar in hal meel la kamidahay markuu silin kamidahay fadhi horta may baanbaan tala badan iyo in min iskooyo dadkana fahmaan midnimada oo muhiimada iyo lata markuu qof kasta may baanka baaqaane ururka Arlaadi 8 ahaan magaasho anoo ka hadala membaradiyo iyo maamulsho meel kasta iyo rugan iyo dadka shacabka guud ee dadka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya may baanka baaqay in barnaamijku kula qeyb qaadan wala tale tusaale ah walnoo dhexay waay wal shaqsi lama jaro. Tan kale may baa faday in uu hoosta ku xariiqo dadkana fahansiiya barnaamijku siyaasad ma ah, waa arrimaha bini-aadamnimada iyo ku shaqeeyada lanka siyaasadda weyda oo busfada u dhaqaala dadku laka badbaadiya may baa ka qabaayana gacmo furun dhaqaalaasna inay kala xisaabtamaan meel alla meel ka baxana una cadeyn insheerna insheerna ma lahay barnaamijku wala sahay barnaamijku helana una ankarnagna, laakiin waliyo barnaamijyo gooni oo weyda in laxaan ka dhex qasna ururku Arlaadi 8 Arlaadi 8 meel baa mamnuuc ku ah siyaasadii qabiil may baan isku koynay ilaahay dartiis in ummadaas un hormarsiina midnimana aan samayna. Eeda maasanta runtii hadalada berisho aada sheegay runtii maybu waa tallaabad inaga horumarka bini aadanka lan qaaday oo runtii Arlaadi 8 iyo mas-uuliyiintii runtii dad badan oo aqoonyahan amol gorday markaasi iyo eedanka taageerayeen ama markaasi ammaan bilayeen aan jeediyayeen. Tusaale ahaan hadda magaalada Baydhabo runtii gobolka Bay mayba fariisi ku meel deeran maamulka koonfur galbeed ee Soomaali mayba saas oo kalena ku jira maamulka gobolkii kan degmada. Dhibaatada aan ku darano hadda maalmo ogeyn ka dambeeyay una dheeganano meelasaha ku yaraayta isleta macnaha markii la ku reebo gudoonnimada ada macnaha aad ku eeto Arlaadi ee ka bina aadina ma ahaan ama ka shaqsi ahaan sakiintaa badaasa iniyo maamulkaasi iyo ugu sii wada jireen wajahan maadaama iyo dalka ku sugan yihiin qaabkan ka faylaan ka haboono iyona markaasi arrintaasi iyo door fayla ka qaadan kora maamulka meel la raayay meel baan ka baaqo kore maamulka degmada Baydhabo horta fursad faylaha haysadaan dad shabal ku qabado kora fursadana maybu waa meel baan baan tahob oo qofka usu mas-uulayo in lala taliyo wali tala la siyoona wanaagsan qaad in ummaduna ka badbaadiyo kora maamulka gobolka heer gobol iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya deegaanadaas dadka maamulo ana mayba kala taliyay saddex shay kala taliya saddexda shay kala taliya oo maybu waa in hortayo sanne fikiraan horta faydorka yani faydorka markii lahaa dhiniga marka caafimaadka horta dhibaatadu qoyti maysheeni iyo dhalinyaro aw meba jare magaalada rooga jaamacada dhigada walbaradi oo shaqo laahay in maysheena wacyigelin u sameeyaan dadka deegaanada dhibaatadu in qoyi fadhi ku badbaadiyaan sheega u shaqeeyaan midnimada lacagna ma ku baxaas, laakiin meba ku bahay waqti iyo meel raayay energy ku bahay ayaan baahanta markuu meba la fadhiyo waqti shoo hortiyo in yoo geliyaan bulshada fiiriyaan bulshada dhexmaraan dhibaatooyinka bulshada wayan baahanyihiin bulshadu maalin kasta inta meel fadhiyadan ku fikiraan barnaamijyaha ku saaraan maamulka gobolka iyo kan guud meba kala dadaarmay taas number one dhinaca arrimaha bulshada wacyigelinta shacabka in yoo number one ku qaada number laba meba ka aan ku samee kala taliyay dadku yoo matalayaan ama maamulayaan oo dhammaadaan bixiyay waliyo maamulaan ku jiraan markuu dadku yoo si badbaadiyaan in yoo sameeyaan
barnaamij eh adi roogaa meelas mayba roogaana meel leh raayi ganacsati roogaa mayba roogaana meel leh raayi dad aqoonyahaan roogaa dadkaas ganacsatada eh in dhaqaalaha canshuurta lagu faalo qeyb kumid eh linka tariga la barnaamij caafimaadka iyo kahortaga abaaruhu iyo dhibaatooyinku heer degma iyo heer gobol iyo heer guud deegaanka dhan in samaysadaan. Tan saddexaad mayba kala dardaaranay maamulka fursad iyo haysaa maybuwa magaalada baydhabo ama gobolka bay maybuwa meelo lamaatan ka dad badan ee soomaali waay mayba jirta markaana baydhabo marku aan hadda seeday dara mayba sameeyey ma leerahay baris oo unu ka samaynay ma leerahay dhinaca dadka deegaanka mayba jirta qoraal hadda ka hor hasaartay shirkada hormuud eraas meelanka lamaadanka dhaqaalaha badan dhaqaalaha ku galaw soomaali maxamed markii lagu reebo magaalo lamaad magaalada baydhabo waay taas marku mayba cadeese dadka isticmaalow telefonadiyo ama serviskii utiyaan dadka isticmaalow in meelo roogo dad badan isticmaalaysa marku dadkaas meelo roogo u saasan badan telefonay isticmaalayaan telefonkii u isticmaalayaan maalintii hoobwal qofkaas an isticmaalo halbooda isticmaale qofka caseeya haaday kan ma leeraayo shaqduuka xaaqow haaday kan walaan haysan haaday marku hooga maamulka istraatiijigiisa la qooyo oo usa xataa guddiku madax bannaan siyaasadda usu sameeya ama uruur laga kalsoo nabad koro jaran la sameeya qasnad an furaan umadaas qasnadaas an sameeyaan eraan lankasta billi konton sentaa karidoy tusaale markaana conton centka lahaa maybuwa ma leeraayi mayba jiraa barnaamij leeraaw oo hormuud isku lata jiro mayba leeraay barnaamijkaas kun nasiyo iyo leeree nasiyahaas tusaale markaysan telefoon dirtaa gabay yeraar xadii quraan iyoka may leeraayi kahiran marku lankasta barnaamijkaas isticmaalo billi conton centi lagu qaade marku dadka deegaanka ee koonfurta soomaaliya markay la xisaabi sanadkii maybo ku baxaatay lacag $9 million markuu $9 million oo ku baxaatay barnaamijkaas adaka biyaasa adana isticmaalaan walaakiin kordhiyow in jarna markuu dadka maamulka fursad iyo haysadaan maybuwa in dadkaas iyo wacyigeliyaan lacagtaas macaana darada ambaxaasa in dadka wallinka qoobada mayba kala taliifaday qooba iyo linka kalsoonayna ama urur kale an dhiiba laakiin barnaamijkaas ururada kula shaqeeya si umadaas horumar sii fadaqadkeyinka jar may faday dhugunsadayaalka ama fiirsadayaalka hadda mardhow maybiri oo hadda sida tooskan inkala dareera barta facebookna kalena idka shacabka koonfurta dal soomaali ini hadda qadkuus si toosa inka jar gudoomiyaha arladi ed nuur nuno maxamed oo ku sugan minneapolis gobolka minnesota oo qadka telefoonka si toosan ka jaro isugu markaasi ku hadalahay wareysigana una markaasi diiradda ka saarayna arrimo dhowr ee ku saabsan xaaladda guud ee dalka soomaali gaar ahaan deegaanada koonfurta galbeed ee soomaali haddii dhibaatooyinka abaarta eedan doonan ka jarta iyadoo saas oo kale sacdoogeen kada dambeeyey una haddaa ku gudubnay markaasi magaalada baydhabo xarunta gobolka bay warkahan oo deerahay inay dad eedan tir badan oo dhimaday iyola ku qaadi tuulooyinka kadhodhow gobolka bay saas oo kale la sheenay magaalada baydhabo ama qaarsho lagu doogi meelan dhow deegaanadaasi taaso markaasi sababtay cudurka shiban biyoodka oo markaas ku dilaaya qeybo kumid a deegaanada koonfurta galbeed ee soomaali gaar ahaan magaalada baydhabo deegaanada dhodhow nuun gudoomiye eedankinka mahadiyaan barnaamijkan iyo waqtiga qaaliga ah iyo wareysiguna haddaad kaydwaladaan isla markaasna aada fursadan nisiin in ku wareysina arrimo badan oo kusay xaaladda guud ee soomaali gaar ahaan koonfur galbeed ee soomaali su-aalan ka dambeytaan barnaamijka haka gebagabeeyo iyo maybeta mayba la ogya markii arrimantiindiina ka hor major prevention is better than cure macnaha ka hortag iyo kafayla daaweynta tusaale ahaan abaartan hadda markasta meeha kanaanagtay koonfur soomaali ee degaana ku tirsan oo runtii badan oo runtii dad i duunyaba saameyta markaan maadaama abaartan iyo la ogya intii markasta hanaagnagdaasi adina waraysiga hadalka ka jeray inay lambaahanyi inay barnaamijkan intiindiina ka horna balaka gaashada maadaama ada sheegta galeyta markii aaran jirale intiiyo macnaha dadka xataa binaadinimada ka shaqeeya iyo koonfurta soomaali jeeyaan xilliga abaar dhiidoon iyo walan jeeyaan arrimoonse markan lanka gaashamade oo xadkanka fayla ada tusaale adan dhiibi kortona meel arrimoogu horta xallintiyo eeda aan fudato
laakiin mebelin baa hanya kalsoonida dadka horta in la xanaga kalsoonida dadka markay la xanagana lahamaygu waa dhibaatooyin badanay ba jira soomaalida dhatiye kujaro ummadda oo tafaraara ku badan mala raashan qaybsanaan laraw hoom barnaamij la sameeyo su-aalan koreeda la kuwarsaa maygu anta laku bilaabay marku anana meer baybashaanaya oo mala raay tusaalahan qaaday marka su-aalasla warsan mayba jawaabtana sheeg maygu waa hoombaada maalada garato maaladaas aba dhisita faraasa maaladaadii leh dhisito farahayta hoombaada dhisita faraasa markun fundiga lankuwalaad isa marka shaata maalas mayba ambaanta aasaas inta linsamay aasaaska marka linsamayo maaladaas way qode qodowka la qodow garweynta lagu qodow intiindoo lagu fiiriya halmar meerow meel la raayay maaladay halmar qodan yadoo ma qoda maasa markun halmeelay laku dhowe oo garweyntaas yacni halmeelay laku bilaabay barnaamijka markuu meel gaaray maaladaas shal jibin lahaad halka maalad maya markuu ununo arlaadi eyd ahaan koonfurta soomaali ma shal jeelini magaalo magaalo nin ku faylan male laakiin markay barnaamij sameen magaalada ku bilaabaan horaan dareeraan markuu mayba la faday arrintun inta laku gaashamado maybu horta muhiimadda ow in la hanado kalsoonida shacabka in barnaamijyadii ku qaadaya mayba la hakanaa wax kuqoday kalsoonidiyo dadka lacagta lindiyo ama wala aruuriyow in daacataada dhaqaalahaas aan loodsano dhaqaalahaas wan oo dana goone linku fulino kow taas waa mid lama mayba linbaahinya midnimo oonin iskooya mala raay dollarka kontonka centa aan soomaali roogan diibaan aan maraykanka roogan ama wadamadan oo shaqada haysadaana labaatanka tumanka soddonka boqolka aruuriyaan markii walaan kulli la sameeyo mayba habahay in dadka lin sameeyo mala raay abaarowun lagu surandi horta tuulo kasta biyonadiif in la helo n hoba oo barnaamijyadaas oo qoran oo u noqorni an ka tirgalnay umatuna ka badbaadiyo la taageero horta muhiim waay tan kala macni samee arlaadi eid shaleydi walsamayto qof kastoo walsameeyo koro mayba linku baahanya in uus istraatiiji la kooyo umaduun laka badbaadiyo dhaqaalihi umaduun magaasha laka heloona umadaas boqolkiiba boqol inta la beersiyo linka tirgala yaka la taliye markuun tan kala sidaada sheegtay mayba ertay cudurka inta in koynuka hor iyo fududiyo may leeraay in lukuhor sheego faylan markay dadka ka dhigi tusaale hadda maya qaadaasatan hadda jarta lahaan qaaday mayb waa macnisha isbitaalka bayrowdaad ka jiifa daaweyntiyo qarash badan ka bahe waqti badan ka bahe laakiin kahortaga cudurkaas hooba dadkaas markay degaayeen mus xaro linsameeyay fadin musqulo leh iyaku cudurka shuwanbiyoodka ma jarafana nadaafidii lagu dadaalo fadi biyo la sii fadi unguro la sii fadi marku barnaamijkaas barnaamijka maamulka iyo dowladda mayba ku fadaane inyo istraatiiji sheena ununa shacabkaana mayba fadaane wala istraatiiji la sheena dadkaas in unaka la xisaabtoma may laraa unana ku qeyb qaadana organizationada marku samafalka hanaqade samafalka mayba la faday horta hadda caan oo wadanka kugaashii rooga maybaka la taliyay horta intiyonisqoya markii yoniskooyan kuwada hadalaa arrimoo horta wala la qeybiyaw oo ma dhiibahayna dadka siyahayna yacni adagoo fayla samayta fadaasa haddana dhibaato kale abuurtay yacni mayb waa yacni adoo wal fayla samaytaayta biyida deersida fadahayta laakiin hoobu cudur sheenta ku waran biyo nadiifan hayna meela kuwayan ama biyogii oo nadiif hayeen in reedku hallaaban wasaqooban oo lanka dhibaata injeysada markuu mayba fadaan eedaha oo local care bay dhow roogo guud ahaan arlaadi eid mayba diyaarna taha in miis sheenta kuwada hadalaan ma leeraay qofkastana la kelin baa garayo barnaamijkaas aqoonyahanada kooyan ma leeraay guddiga abaaraha oo koonfur galbeed kooyan ma leeraay guddiga ganacsatada oo abaaraha sameeyan kooyan ma leeraay hay-ado kale kooyan qof kasta wal gobol falaw in kooyan barnaamijkaas la dejina si umaduunka hadda dhibaatada jarta walkaloo lagol hadalna tan haddi roogta un ummadaas in badbaadiyo fane wali dhimada waqtisho kuway ilaah naxariiso lanka jirin ilaahay caafimaad sii markuu insha allah intaasaha gabagabayay fadi ballantaanina maybuwa midnimada haynis naxariisoy ilaahay nin naxariise markuu ilaahay nahay inaan naqdoy
دعنا حين نقضي إن شاء الله أنت سهل جميل جميل. إيه دي إذا مهسي كاسي ما يبغى قدوميها أرلادي إيه النور نونو محمد أو قد كتر فهم كسيتوس إنك جري يسوقو كسوق المجال ده من يابلس إيه قبل كمن الصورة دوم سيدي الفير سيدي الميل خسي سين الله دار أرتان قدهان برنامج كي قار كهاي تدبات كي إيوه إتكش عقب كونفرك بدل الصومالي ميل صح حك جب جبي أنا barnaamijka may baahsaareys number kaana siina tirad si ay anagu soo gaaliyo amada diniga farsamada iyo habeenta barnaamijkan may bagalan weyn ku jeesiday engineer Absalan Maxamed Shaaciye anti wana barnaamijkan lama dheereedan ku kulan doona dhamaantana isku duuban markas iyo markas isu roobdan may baasin ka katabana cadaalad sinan minna ma inaba gali assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. markala kulan fayla melkasii sin rogdan mayba saada ama dariiqada kureed ee uu falan qayd doona isla markaasna dabagal ku soo beenay barnaamijkii abaaro ee ka saabsanay isla markaasay inuu naato wareysiga kulwalni gudoomiyaha Arlaadi Eed Nur Nuno Maxamed iyo dad alla dadkii markaasay iyo fado iniyo barnaamijkan ka qayb qaadan iyo sitoose macnaa hanow wac koran ee telefoonada oo shaashada ku qoran amma markaasay wali fariinay iyo qaban markaas Facebook in ka dhaafo korsoona markaasay wali iyo qoraal ee fariimay ahni gudbiyan noo markaas bulshada intii kala gudbina markaas tan ugu sidii alfir sidii markaas isu program may badiyaran ana anni isin si kala qayb qaadan wal kasto oo markaasay halku guud ee dalka Soomaaliya ka jira iyo sidii markaasay lan ku gudbi karo aqbad kasto oo jirta idiga oo ka shacab comfortable Soomaali mantegan bese inii isu markaasay diirada saara arimo gaar ah laakiin markaas may ba iska deen isku walaane inuu markaasay una inii badan wal ku fiirana isla markaasna markaasay TV ga mayba abaaro doone halka kama dambeyntay iyo sida markaasay qorshe hufan leh ka deer kora sida markaasay dhibaatooyinka dadka shacabka Soomaaliyeed ee ka sii roogan walan ku qabdo kora isla markaasna dhibaatooyinka xalwaar leh ka deer kora inna si goone man adifad ahaan man weeraran qofna mana muddo qeyna laakiin mayba diyaar ngayna markaasay unigu ka hadalteen bulshada Soomaaliyeed ee ka sii roogan inuu barnaamijyada aan magaran xano dhaadhaade isla markaasna bulshada qolyaabo badan fikir joogto dheeraad ah.